بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروين دع الذي أدون كمال والبو أتكجوكتان دقيقة لكوبا وعنو كشي كيسان دوننا حقوة نمايو وهو حنو سنة يا بسم الله وعن ربا ما أنتي وحي دعي إنا وحيرا عن كشي كيسان فرحانو ديقا لغاه لغو قليوها مسقل قد خضن أو وساق كجرتا لغاه لغو قليوها قلن ما عندو قعليها قلن وويل يراتا مستقبلا لذا صدن سنة فرت سنة كنتن سنة هرلا عمرقا كدمنا دي إلهي كسيو ها قلن ديقا ذا نمانا كجرو نمانا كجري قل ديقا ذا هل قلن نما كبح ساكي كبح ذينا ها قلن درجة ماها محمد عبد الله فرماج اسكماله درجه ده محان كو يراهد كي كل حقوق هاي حجار اسكماله درجه ده درجه ده قانون اسكله شرعي له اي كنت ماذا اي كجرتا اي كو احترامنت قف افكيس اي ربتان كيس ما درجه ده ريا هوي فرحانو ديقا لغا لغو غليو وا مسقل قد قدن او وسخ كجرتا لغا لغو غليو ها غلين ما اندو غعليا غلين وا ويل يراتا مستقبلا لهذا صدن سنة فرت سنة كنتن سنة هرلا عمرقا كدمنا دي إلهي كسيو هجلن دي قضا نمانا كجيرو نمانا كجيري قل دي قضا هلقلن نما كبح ساكي كبح ديقنا هجلن درجة ماها محمد عبد الله فرماج اسكمالة درجة ده محام كورا كيكا الحقوق هاي حجار اسكمالة درجة ده درجة ده قانون اسكالة شرعي له اي كنت ماذا اي كجرتا اي كو احترامنت قف افكيس اي ربتان كيس ما درجه دل كان هورو درجه كوسي ما انت ماشي اي جوبت ماشي ما ها كو دومن وداس جنرال اودوا ولا ليه ميليتري لا سو دقاجينا انت لغا كينا كانا لغا كينا جنرالو اودوا يو ويل كيغيو ما انت مالنت وحاس اقبل الهيد ما صادق جاو ودد او فرا كوفر ودكر او كوفر ما جرت مت كسو كلود قادو حداد عمصد غرغا غدال او غشحتا ايدي سنتا ما انت ودد كوفر ان عديس او تشيكتو ترى دستور الجمهوريه لو هو غانس ما واي كرامه اشرف كاسا كاسي كو جرتا تليا صادق ايا ادن كو فلنتو صالح وحان ربا دلنيرا الصوماليه انا مشاو نين وقتي سو كدماد امر كيس هدي اترادو oo aad khald ku gasho dambiila tahay waana laga daba imaanayaa maanta fursad haysataay maanta fursadaas ka faa'iideysaa farmaajani agteeda saaxiibada raal ayaga hadaan waa ku hoggaamin kooxad sababtoo ah madaxweynadkiisi waa dhamaaday filla Soomaaliyana asoo hoggaamin kooxad uu dhex fadhiyaa filla Soomaaliyana waa la ogyahay hoggaamin kooxadii waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayo asaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badan dhex fadhi jireen laakiin madaxweynuhu ma aysan haajirin ayagoo xataa sheeganaya oo wad ogtiin taariikhda marka anaga hoggaamiyey kooxadan u naqaana Saadiq John Saaka hadalkiis waa dadisteen wuxuu dhahay dastuurka hal uu dhaqmo 40 sano mar la is dooray jiray hal la is doorto war xun ma sheegin ninkaas qof macayn qof ma aflagaadeen qof aan dila ma dhihin qof kuma duulin wuxuu dhahay war dalkan dastuur uu leeyahay dastuurka hal uu dhaqmo 40 sano la is dooray jiray hal la is doorto waqtiga waa dhamaaday baarlamaankan meesha fadhiyey waqtiga waa ka dhamaaday ma kordhin karo wada hadalkii iyo taandhadii ha loo noqdo meeshaas ama sarxadu jirtaay taasan garab joogna waxa dastuurka khilaafsan uuna waadiidana war waa la yaqaanaa waxaan horaa loo soo arkay maxamedo wadaad ba faala fadhida adiga anaga soo joognay waa la yaqaan meesha waxa wadadaas mugal soo gal meesha ku dhamaato waa la yaqaan berri kambaalay ku dhamaan waa ku cilina markala maan dhawidna waa dhahay maanta meel fiican ay joogtaa dalki Soomaaliya caasimadda jamhuuriyadda ay joogtaa villa somaliye meshi maqam kale had waa ka timiday xara ciidanay maanta joogta iyo garoonka diyaaradda iyay ka bixin biri ee boorsooyinka anagu si xirxirineyno oo si socono jaakada si dhuqsanayn yaan la arkino oo si socono waniyaa dalka iyo dadka intaas ka ma mudno uga tur wayay laba qodobaan rabaa walaalayaal maanta wixii dhacay haddana taagan inaan isdultaa ku sameyno kadibna aan isma salaamayno صادق جون يو جيمس سوان وعن ربا انان كوار مريو صادق جون جيمس سوان قضب كاللبات انان كاقا ديو
كدبنا أنقون أدنى أو أحم وحدو جانيسا حالة ما شي تاغنت صادق جون تليي بوليس كوال كبنادر مانتي مرك أو حرتي وضضا بارلمانك أو كوسي سعودي قراها شعبك بارلمانك وحي تليفون أدرين قدوميها بارلمانك الصوماليا أمباشتر محمد مرسل شيخ عبد الرحمن أو أدر شي ميلاند تليفون مرك اللو أدري وحي أشيغان إنو وضضا بوليس أو كحدي صادق جون نماركي سي أمرك أو سوسيي بليسك محمد مرسل صادق جون ما أوسان وحيد مركيبة حقوها دي عدكي أفهم ويسان قوسة لقاها يا رالي هذا فرماجو وعي كليجي تليه فرماجو لحظة وحوكو يري أرينتها ساتاقن سوري عفوا واخل دي إيه انت أوسان وحيد فرماجو محمد مرسل وحو تليفون كله فتي وسيرك عدالة دولد فدرالك الصوماليات قاشان لصري مدنة عبد القادر نور جامع او قد شاي ميلان اسلامر كان هنجري تليكو حيجين كي هوري ايه نبطسو جدا نسا جامع وحاو لهد لي او تليفون ادري صادق جنبو تليفون ادري وحوكو يري صادقو ورواسي دي بارلمانك او كسو عدا قوليسي شعبك محاد اوهر استاكتي سواشا سويدي حيطا وحل الشيقا ايو صادق جون وحوكو يري وريا ايلايو حنكا اه ايقاتك هانا الى هدلين بارلمان كان انا عليي اوود دي دي وحانكو عليي تلياها قيبت بوليس قولك بنادر انتا سمركا يدح مرتي وحقيقة أولي ميدي عن شيئين وسيرك عدالة وحو تليفون كسو عليي قدوميها بارلمانك محمد مرسل وحو يرينيه ونكاسي ساسا كلاكو المي بارلمان كينا إساقا حانيباي ده لوقات عن فيلين يعايبا كلاكو المي وقبيل دانو عاينا يواسي بي محمد مرسل مركي سيداسي الله شاقي تليفون بو قدري محمد عبد الله فرماجو كليجي تليا مرغي معلول تليفون كمركو قدري وقشاقي حالدا فرماجو إساقونا فادي ياسين وكله فطي تليا النسا لكن وحاسو بان مركا إدعا ايان دربا قوبتا وحاسو قاري تليا وحاسو قاري قدو تليا كحيجين كبليسك قبل كبنادر أنا مقعي اسموك قبيل كيسنا ما قرن عيو عقوه فيروس ايوكو صفرين لكن يلكدو اياه سو قاري دربادي بقوبتا وحو دمعي تليكو حيجين كبليسك انو صور دافيو حلبانا ده صادق ويو لحد لي وحو يري معني انك شقدي نماان حلبانين ان علينو امرنا لما سينيني تليه صادق وكوريك حلبانا ده بارلمانك ها اداني ماشا يكبلن سيين وكدي دي صادق جون هدنا وحاق قوبتي ما دي مركا طليها بليس كفدرال كصوماليات ننك اللقو مقا عابو جنرال حجار او قد شيء للبهانت داروت اه ايا ماشي ما دي وحويري معني صادق واسي دي محاد ماركي سي اعلي سي سواشا سويدي وحويري انا عليي فاك اوف وحد قد باية هويراتي ماشان مجرو إذا ماذا قوتانا وحي أهيان إذا ما هبر قدر أه أو حالي طولي ولي بعدانا ناصر شاقي لعك جبوتي لغا كياني حالي لو قيبي إذا ماذا ومليشي هذا توتا لو قلي فلنك صادق جون وصو دوبينا دابا قل دير مركان سميني وحو أها فلن ديار سنوها هرال لو دياريي مشين كان وحو أها ساكي مركو أو أفجنبيغ السمايو إن أو كان لوفا إيربوركا جبوتي أو لوفا قرشا ساسو أها
isagoo dabka taagan shir jaraa'id ma qaban hadda ogaada isagoo macnihii taagan imbaratoriya ceel gaabta shir jaraa'id ma qaban waayo shirka jaraa'id waxaa lagu qabtay meel diyaarsan oo xafiis ah oo boor ku dhegan yahay ayaa lagu qabtay ciidamada meesha lagu celinayana isgoysiyey ahaayeen marka isgoysiyo ma boorarkaasi ma jirin horta taa inay dadka ogaadaana loo baahan yahay filimkan filin hore loo diyaariyuu ahaa mishin dhammaystiranuu ahaa ninkan lacagtiisii la siiyey mar hore ayuu hormarsaday jabuutina saaka inuu aado qorshaha markuu fuliyey ahayd qorsho degsan bay ahayd xalayna lacagta uu qaybinayay waxay ahayd lacagtii askarta macnihi shaqadan maanta qabatay uu ku fulin lahaa waxaa jira ilaa iyo dhowr taliyayaal oo ku xidhnaa qorshahana waxaa ka shaqaynayay deni lacagta wuu keenay laakiin shaqada waxaa qabanayay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo ah ninkii awalba jagada u dhiibay isagaa macnihi hawsha macnihi hoos ka waday taliyaal fara badanna ilaa iyo hadda way ku jiraan oo shaqadaasi ma arkayse macnihi ay la wadeen sheekh shariifna xalay shirkiisii jaraa'id markuu qabanayay waxay la hadlaayeen ciidamaday la hadlaayeen beerla xawsi waxaana ka dareemi kartaa inay diyaariyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadalka hadda aan inta ka shidnay uu hadlaayay wuxuu la hadlaayay ciidamada qabiil ahaan wuxuu leeyahay saadiq joon ku daysada farxaan gaashaanle ayuu ahaa waa saleebaan waa isku jufo isaga iyo saadiq joon isla maantaa gaashaanle dhexe loo dallacsiiyey jagadaana loo dhiibay saadiq joon booskiisii sowman marka wuxuu leeyahay qurun baa dhex gashay farxaanow ka fiirso markuu leeyahay macnihii qabiil ahaan buu ula hadlaayaa saraakiil kalena waa ay diyaarsan yihiin oo lala hadlay baa jira dhar cadka hadda ku daba jirta annaga marka xaqiiqadaan sheegaynaa marka arrinta markay sidaa noqotay xijaar baa yimaaday oo ciidamo wata farmaajo faadiyaasiin xataa wuu wareeray maantay waayo saadiq joon lagama filaynin murugo iyo macluul qofka ay dadka ku baabi'iyaan ayuu ahaa oo baydhabo lagu gumaaday sheekh mukhtaar soo garbaduubay itoobiya markay usoo dhiibtay kadib suufiyaasha kale eriyey yaa xanaan yaa manaan yaa salmaan ku duuli waayey muqdishow cabdiraxmaan cabdishakuur meydadka bal oo kale u daadshay marka sidiisa ahaanba taariikhdiisa horena macnihii markii ingiriiska intuusan imaanina sagaashan iyo dhowrkii dad shacab uu laayay oo bas saaran dad baa loo diray macnihii inuu laayo arday buu laayay magaalada muqdisho markii hogaamiya kooxeedyada waa laga xaalay kadibna in la dilaa laga baqay ingiriiska loo soo diray marka nimankaa way ku shaqaysanayeen murugo iyo macluul qayre iyo farmaajo marka shaki lagama qabin faadiyaasiin marka wuxuu la wareeray baa waxay ahayd markii loo sheegay war saadiq joon baa baarlamankii imbaratoriya ceelgaabta iyo aaggaasi ku celiyey maantay markii la yidhi milkiilaha dowladda murugo iyo macluul wuu yaabay saadiq joonkii ay ku dheeran jireen oo dadka ay ku dhammayn jireen oo dadka macnihii ay ku baabi'in jireen baa baarlamankii hor istaagay faadiyaasiin marka wuxuu fahmay meesha in xalay laga shaqeeyey in muddo laga soo shaqaynayay calooshooda la dhex galay kayre inuu meesha ku jiro iyo tiimkan macnihii xasan shiikh iyo way dareemeen isla markii marka go-aan waxaa la gaaray saadiq joon in jagada laga qaado within 5 minutes shan daqiiqa gudahooda waa tii jagada laga qaaday saadiq joon ciidamadii marka ee uu watay ee qabiilka ahaana durbadiiba waa la qabqabtay xabsiyada lagu guray isaga marka wuu cararay dadka qaaraa waxay soo qoreen jabuuti oo aaday qaaraa soo qoray beejkayga aada loo weeraray wallaahi waa ujeedaa wata stagnanta kaatuu noqday laakiin yeelkadood dad baa waxay soo qoreen saadiq joon jabuutiyoo aaday jabuutiyoo aadaydaasi waxay ka soo qaateen qorshihii inuu jabuuti qorshahan markuu fuliyo inuu jabuuti aadaayo tii bay ka macnihii tusaale qaateen laakiin saadiq ma aadin jabuuti xaguu aaday marka markii ay macnihii jagada laga qaaday arrintii ay fashilantay farxaan qaroole loo dhiibay booskiisii dallacaadna loogu daray oo ciidamo milatari ahna
أو كوفية جدودة إسلامك البرلمان معني لودري أجي ومركز حرتينا صادق معني ملتري يكوفي عصتك قبطي سومان لو صدري صادق مركو على رئيسك حقو قلي جوريجا حسن داير أويس كورنيل مجدبي وجميع رئيس حزب الإسلام كان ترسن الشباب ماش هذا ودقية هي لايف وكسو قالوا أيو تجي صادق جون عد بيني كرتا ملي وربعين تي اسم سيبا عدينا يسا برتاسو قالي برتاسا لو معني لو قد دبا قالي برتاسا لقصو قبطي كدبنا قوري جيسي وكد جاية مقالة مقدشو وكويا لا سيد كأكتي أما هالك اللو يقانو هنولاتو جدكي أفرتي جد أن كدقي جرني مدح وينها مايلان شيخ مختار روبو علي أبو منصور مركي هبر قديج لقى صار يسيت وجيسيا للربيع إن لو خارج يجري قراب كأها أو معني ودوين كفرنا مال قدو أيو دقيا هاي جري سكويا لا جري بدن بولي هاي هنتي فر بدن بو سمايستي جبوتي حتى جري كلي هاي لكن هذا دعوة فر بدن هو يدب جوجان حسوق إنه جيستي بالوجي هاي أول ما واحد دفاع جري مرجعي معلول سيعوش قيستان مركا برتاس أيام مركا يسمعني لجيي جورجيسي حبس جوريا لقديم مركا ضد بهذا مركا مركا يسافان دونا يا مركا كونه ولي الله كونه فان بين ربان كوا مركا براب بنشد وحيو كسو برايان أما قاربا وحي لايفيا ذكرناها يان أو إسقاق قبيلة لبعتن تجنيكا إسقاق وطا أيوم عليه مال هو عيدم كورور سنة يا مقدشو لبعتن تجنيكا أقف كورور سنكرة أو مرجئي معلول عن كور هينين هبيرات مجرو وبين بهتان عظيم واي حمر رواي سلج واجو لبعتن تجنيكا هالقف مال أنتو كورور صدو سيدي هو جامي كحيدة أكلة ما نقوم كرتو مركز جيبوتي نما آذين قارو حيدهن معني يقول عن ديرين أيه لبعتن تجنيكو مالكو هيستا قارو حيدهن معني جسيرة يتيم كانوا معني كبيري والله أركي لها مركز سيدي سيدراد اللي حسن شيخ بوالو جيدا سومان وحلو جيدا شيخ شريف حسن علي قيري نين كان وفانتم إلى لايف إساقو كجيرا أو رقان قرب تاقان بالله أركي لها هورتا حبسي قريو كجيرا أسكرتي قبيل كيسي مانتا ووتينا والا قب قبطي حبسي يدا لقلي أنيقا انتنا هايقو إيمانين انتنا هايقو إيمانين لابد بنا لكن رودنا كو شيقا يا هورتا صادق مانتي كو إلان ديرين لها أنيقا انت اتاقان هداي بين شيقي لها يين إيا بروباقاندو نيمان كان عداركتين لان ديرين ما وحيكا قارين سيدي دي فبروري انتي مرسل اي اسو دونتين حسن علي خير ايو الشيخ شريف ايو حسن شيخ محمود ايو شريف حسن انتي اسو دونتين مرسل ايو بيو دا ايو فاندالدو دا ايو فركيتوين كو دا فيق فيقان ايو مكروفنو دو دوتا كو دواق ايو غولي لان ديرا تا اير حوين بغر باتا ايو غولي ايا الباب كمر كي سوي استاغا ايين ايان ايدي شاكني ها مر كي سوي بحينا ما عركتين ايو غو داهاي مرسل بان اقر قوراني marka ceebtooda way qariyaan qabbay isu yeelan laakiin qabkooda uu jabay waa nimanka 24 saac ku sheegaya macnaa daarood aan iska qabana raxweynay walaalanahay hadana dali ahmed madobe u hoganaaya oo sidii ilaahay oo kale macnaa uu caabudaayo waa marka wixii waa la isku fahmay baanti marka saadiq john ku waraba inay laan dheereeyaan xabsi guriyo ku jira meesha macnaa general boot ninkii dhul baantamiya moogi general boot meeshu deganaan jiray meel u dhow oo saambugyada ay yaalaan gurigiisa meeshu ku yaalay soonkan madaxtooyada ah waa gurigii hanoolaato madaxweyne muqtar roobo oo cali abu mansuur macnaheedu markii habar qadiijo goor galaba laga soo saaray la geeyay intaan hadda laga rarin bartaasi meel u dhow oo xasan daahirna uu ka agdhow yahay bartaasi ayuu hadda macnaheedu xabsi guri ku yahay saadiq john لكن قرشاة جبوتي إنو آدي آيد وحان أقود بينا وحي ما أنت بعيوات أركتين وان إذي شاقني ما لكن وحا حسيد مدن محمد مرسل مركي فرماجة أقول لها اللاي ومعنيه شامع مركي أقدري صادق جون وكويري ومحاد أولا جيدا
صادق او كجوابه ايلايو ايلايو غدلي وحان ربا سمينيا اي قدك ايغا بخ مركو ييري ومحمد مرسل وشاغي معني وزيرك عدالته انتاسي محمد مرسل مركي فرماجه او لهلاي مرك لو قد او ادهكسدي او ييري بان كو شيغايا و خو ييري دغايسو فرماجه توداي مانتي هدي كلن كان بارلمانكا معني او قبسومي وايو او هل ويل كلية حل ديوان دان او عليو وحاد او غانيسا اذيقنا واب بحضي بروسكو وان كله قدينا اياقو يري هدي مانتا معني حل ديوان دي ان بلميي انا او قدومي ها دالكا هدي بلانتي ان قدقى حل ديوان دا يا مقدشة قده دا هل نين او تليا قيب او هر استاكو سمايو وحاد او غانيسا هدي كلن كاسي مانتا او سن قبسو من يا اذيقنا واب بقاق دي قرب كاغ واب كبحي بورسكو واب كلن رقا يا ابو يو اوغو فرماجو وامركا ايمانا يسو مركا فرماجو حجار فادي ياسين كل يغو ماركا يسمعني كل كلمة كوفي عسل صوت دي فرحان قرول اللودي بايو معني حلك صادق جون دربا هدي قيرت ضبط دقيقة حلك اللوغة قاضي شن دقيقة حلك اللوغة قاضي الرحوين تردي بضنا سنة كان ومرسل كي ماشا والوكشا قيسا كان على الله يبروس كي وحكا لوب النقطة يا رايدي وحكا لاي نقطة موت معني هذا معني شيخ شريف يا عسل شيقيو بروس كي يا با إلهي حلي ودنا كركر بروس كي يا با لغا سيحا لأي بروس كي مرسل نن حيمان مرسل موت سيدة دوضة يقصعته هل مرمو بروقايا يقولون غيره يسمعوا أنه سمرب بيتي كو عرراية أو قرقر بيتي ديلسيناية أمبا أجندة أنجر نوستو كسو قلي غيره حكومة دي سوى فشل أنتي ما أرخي سعود بها لقلينا يا تريا تريا قعنت تاقي تريا تريا دجية سمن منت سكن مراعي هذا مركب بروسكي وعو نغضي ودنا كركر إلى ربي وبروسك مرسل أي قوسو أهديني إنا لله وإنا مرسل والمرسل معني قدومية بارلمان صوماليا انت معني رحوي صومرتي قدومية بارلمان نين مرسل لماذا واب اللي واي موت ما من نحايا من نكال موت ها معني جواني نين أقول لها نين بلايا كان عضي واي لكن براتكول براتكول إيو معني نظام نظامي انتو ريادين أيو أهل مغا لو هيسا يا موت ويو هيسا يا وحي نحيان أبو جواري أذيك جيراجك أذيك جيراجك والدنيا ذا كجرت وأين هيا هذا مرسل تصالة فيريا ماشان موريا نموي ماشان آر عربة يقبع أنتاي نقول صار سعد حبت سوري ذي وحنو ليش هذا معني هذا المذهب أيه أصوت درين ترى بل إلهي ما هو دارش مرشريف حسن يصوت درا يا مر وحي صدر آدم مذوبي آدم مذوبي صدر انترات محمد مرسل مركي مهد صلاة ايو تيم كاسي و كروس كساري و كروكي بارلمان كشان فردي وحي او صدر مر ماركتين مر مرسل هو عفيل لها ميلاها سي لقصو قرقراي سيدا ايو اي چعلايين واي نيدو دي كوشاكين لكن سيدا حالات دا اي اخايت كو مشيكين معني وحالو صدر آدم مذوبي آدم مذوبي انكارا كود عدي سيدي سبا معني إنكارتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ريدي رحوين وحي كل عليه كاو هذا المذوبي يا كراساي وحن نجد هذا المذوبي فرصة رحوين وكل ميان كل شيء كاو معني الدولة دي عبد الله يوسف يلا ما رحوينه ما أركي سمع معني أتاي اللي يري لحد قبل أن كوسه يعنى ودي دي شيخ شريف أو محاكمة الله بشر اللي وصل دماغه قاطعي مركي دبنا صدم بريك دي بشر مركي عبد الله يوسف ماشي لو ساري وحال ايلاي ايلاي قلنا له ماشي كبح سو ما جيد وياي حدنا ار اريدي واتي اي كلا جبتي حتى وكن نقن مايو ايام دويد مركا وحي او سو ديرين ادن مدوبي مرسل مخي دين مرسل اتك معني دد كان عفي دحبالي عفي اسك عفي ما صلاة إيو فرديا ذا كقريب قلنا هذا المذوبة صباحي مرسل أي مادي وحير عنك قيمة شنيه طبعا كان حل دمان عفين سي هيبو يير مرسل أنا ورقة كسو سارة عفين تأنا سو سارة دون إسكبح
كوا ما لها كوا قرقرة هاي مركب معني ولا عفية ما تصلد مرسل هو عفية مركب إليهين معني أنت هسي أجايين بس لكن مرسل محوس ما هي مذوب هذا المذوب مركب صباحي ورقدي مقرن جبوسي هذا مارك ده مرسل وعفية ما أنت ما تصلد هي متجوجين فرقة متجوجين جبوسي معني هذا المذوب جوريجا شيخ شريف شيخ أحمد أيوب فالفلير يفوت أبي يسكرنا أيانه شيخ شريف مركب بين دبها الدادات اللي تجاي ودهاي عضتك الرحوين وأنا نجا نلصيا لفت جرين وكل دهاي هدان نلصين إن دجال بالحمر كريدي دونا فبروري إنتان لجارين وعبسي قلنا أي نيك ما أركي سي وضد وحيرة إيربور كسر دوينا يسقي جواري أهين هذا ما فهمي سي هذا المذوب يجواري ما شيء سيت تجين يبغى سراويش كده دعاية ودو جدنا إيربور كي كسر دوينا أي شيخ شريف إسكوسا وضدو وري أنا كنت دالين محمد مرسل مركب وحيري ورهدي ما أنت هالويل بارلمان كصومالي كلن كيسي مصير كصوماليات محمد عبد الله يفرماجو وأديكنا جوجيست هذا يكون حرنتاي هدي ما أنت معني صادق جون حل ما نذاسي أنا كأم بالمية إيمان كريويان وباجيو أديكنا وابحده يجو بجري دلي باتاي دلي فرماجو أنا بتكتي والله بالله وان كاسور جيسنا يا أنت أصلا رحويين بكو دفاع أي شيء أنا بكتور أيوه قشم باتاي وحلا تاجر ما بتيد فهد ياسين أكل كل ماية حجار أكل كل ماية ما أرجع زي تلي هاشي يجو كل كلمة فرحان قرالة دل عاد دك دجال سيء صادق جون أذكرتي صورت سكوير على وقبته إستجينا حعرره جورج حسن داير أو يسجله هلا جد بطقه ركب على صوصيو حسن داير لايف ما أنت سووا كجر ماركتين جورج أو هنولا تأكده أو دجان هندري سام باقي هذا أيالين جنرال بود أكتي برتاس وهدد معني كحرية لكن قرشاه وحاج جبوتي إنه هذا العقد سنة وهر مرصدي وهي واقرنا وحان وجود بينه جيمس وان سرت أنا هكرحنا اللي يقول هاي لكن واقرحنا يا هبا إلى الدكتي نبى هاي سوي وحير هبا إلى الدكتي دمر يا تعايل دم ما وجهرة جيمس وان نكلا يرادوا اللي يقول دقيا سببنا وكل شيء جدنا هل دبنا نظر لو قد ده ما أنت وحاب بدنا النجا مصير كأنجا إسكالة جوان النجا أن جرني دولتي هذه معنية سفير وكذب هذلو ورقد أجر الدلك كأريا أريا ده سمرنا جيستين مسمرنا جيسن هل دبنا نظر أنت بدن كوا مالها كقط بدينا محافظ كشاجنا ساسي دهين وحلو لجيل جيمس سوان مرك أنا ورلا ورورجيه ما قام نكلا إلى جيمس وان أيها الأولاد جيدي هذا الله داس وأنا كو علينا يا مركلة سي أدقان أولاي حدا آن إذن الله الله أيو قولها أمانك إقرام مدى مدوبي وحي كود دقين جيمس وان محلو كود دقين معارض كافة إذا يستانو وحبان وشيغينا وحكا داسون فرماج هدا توران تورين إيسان هذا كان إذن شيغي كافة إذا يستان كو مرغي معلول هدا يقول إذن تاي أما نحذن idin kuna marka isee dhageyna ku shubta anaga SMC aan la dhaha CCBB iyo MBB labadaba macnaheed kaaraan la dulmarna propaganda uma fadhino hadda aan idin la hadlayno golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay ku dhageyeen James Swan maxaa loogu dhageyn yahay hadda laba walxad ko baarlamaanka maanta road map ki ay soo qoreen qaramada midoobay إن كواعظه ومارك يسمعني اكستنشن وقاته دورشا ون من ون فوت وقاته والو قهيستا كو قضب كاللباد يلو قهيستا وحاوي معنيه قشقشات دي نعضي إلا ندون كوردن بيقادي والو قهيستا بارلمانكي يا صادق جون يا ريميس محال لوغو هيستا مركا وحال لا يهي يو انك وحيلين قدال اوغو نوقو موقالدينا قرمده ميدوبي ايان دخداسا وان ايدين شيغني ايي وربخين كدغايستين جيمس سوان هدي اد الى سوتان وايا اني قفان الى سوتان وحو ما شيغايا دوكسي ان ايدين دغينا عشر كاد ادو دغايسا سياسه
qaramada midoobay oo gabar Linda Greenfield ay dhahaan ay madaxweyne ka tahay oo Mareykan u dhalatay oo muuqaalkeedaba aan idin tusnay. Macnihii shirka jaraa'id markay akhrinaysay ka hor James Swan qolba macnihii warbixin baa laga dhagaystay isagoo jooga dalkii wuxuu soo galay waxa loo yaqaano Zoom. Xaaladda Soomaaliya laga wareystay wuxuu tilmaamay inay cakiran tahay laakiin sidii macnihii la rabay ay wax u socdaan. James Swan marka macnihii arrinta inay heerkan gaarsiisan tahay UN-ka warbixin kama siinin. UN-kana macnihii representative isaga u ah ee ergeyga gaarka qaramada midoobay waaye, isaga warbixin rasmi ay ka dhagaystaan, isaga war ka qaataan. Marka macnihii wuu fududeeyey situationka, wuxuu yidhi xaaladda wax fudud uu ka dhigay. Gabadha waatana waan idin daarayaa markii macnihii shirka jaraa'id warbixinta uu siinayay. Waatana gabadhaas ayaa macnihii madaxweyne ka ah hadda macnihii adduunyada. Macnihii waxaa la yidhahdaa Linda Greenfield ayaa lahaa, waa macnihii madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay shanta joogtada Ameerikaan waay, ambaasadorad waay. Marka James Wan waxaa la yidhi war adiga daraad warbixin baa nasiisay marka hadda waay, hadda lagu dhigay not yesterday, not macnihii saacada tagay, now waxaa lagu yidhi adiga warbixin baa nasiisay yaa dhahaya golaha ammaanka. Warbixinta aan nasiisay waxay ahayd in macnihii xaaladda ay macnihii iska roon tahay, wax walbana sida ay tahay ay u fulayaan, laakiin heer macnihii baarlamanka inuu dhinac kale extension u sameeyo, in maarkaysa amnigii khalkhal uu ku yimaado, in baarlamanka nafsadooda jidka laga goosto, war waxaan oo dhan maarkaysa macnihii maxaa noogu qarisay baa lagu haystaa. Isaga marka ujeeddada uu lahaa maxay tahay, qodobka muhiimka inaad fahamtaan loo baahan yahay waay. Isaga ujeeddadiisa waxay ahayd sanad inuu seeta dheereeyo dowladda murugo iyo macluul oo farmaajo uu hogaaminayo in sanad uu u seeta dheereeyo. Sababtu waa maxay? Laba siyaabood. Islaantiisu waa Kenyati, bangi macnihii bangi wuxuu kasoo shaqeeyey Kenya, bangiyadu kasoo shaqeeyey okay, hanti buu ku leeyahay dalka Kenya. Marka business interest hadda korna waan sheegnay, sawiradiisana waan aragnay, business interest inuu Kenya macnihii u heelin karo way u eg tahay siiba arrinta badda macnihii si fursad Kenya ay u hesho. Cod malaa ninka ilaahow cod uu leeyahay laakiin fayrus aa laygu soo furay. Arrinta badda Kenya si ay fursad ugu hesho ujeeddadiisa waxay ahayd in arrinta farmaajo maadaama waqtiga uu ka dhammaaday ugu yaraan muddo sanad ah ama 8 bilood ah, in bahasha ay iska daba jiitanto. Markay iska daba jiitantana James Wan dacwadaha macnihii Soomaalida ishaysata siiba mucaaradka Kenya la safan inta badan oo shaqaalaha waa Imaaraadka, dacwadahooda inay xoogaystaan, ilaan dacwada 1 iyo 2 day ma ahan, dacwadooda inay xoogaystaan. Markaasi kadib macnihii miiska lasoo saaro oo la yidhaahdo Soomaaliya in ay hadda iyo kow dib u heshiisan mooyaane wax dowlad ah maanta heshiis lagu yahay ma jiro, oo gole badbaado ayaa la dhisayaa sida kan Liibiya, Yemen iyo macnihii dalalkaasi hadda macnihii kow iyo kow bilowga looga soo bilaabay oo kale, taasoo fursadda uu ka helayay ay tahay Kenya inuu ugu heliyo qodobka badda oo hadhowdii macnihii laba ay noqonayso haddii dowladda kumaalgaar ay noqoto dhulka macnihii inuu dayacan yahay bad iyo berri, haddii madaxweyne ay ka noqdaanna saaxiibadii oo hadda macnihii farmaajo in meesha laga saaro rabana, hadhowdii marka saaxiibadii Kenya inay soo baxaan iyo Imaaraadka, haddii dalka kumeelgaar uu yahay iyo hadduusan ahaynba macnihii in saaxiibada sidaa ay kusoo baxaan, farmaajona sidaa uu daaqadda uga baxo, macnihii Kenyana sidaa ugu heliyo,
isaga qorshihii saas u ahaa laakiin ma noqonin waxaad dareemi kartaa marka baarlamaanka maanta waxay leeyihiin mid kasta oo hadlaya annaga safiirna ma xukumaayo ayay leeyihiin uuna xukuma hadday ugu wayaa safiirna ma xukumaaye masiirkeen annagaa qaadanayna dadka annaga macnihii annagaa matalna haddii safiir uu iswaalana hee warqaddiisaan u jaraynaa dowladdooy warqaddaada u jar sidaas ayay dhahayeen ma dhahayeen mise ma dhahaynin haa maya marka James Swan hadda aan idinla hadlayno sidaasaa loogu dhegan yahay isaga waxaa la leeyahay war adiga maxaa macnihii meel wax fiican maraayaan nooga dhigtay meel xaaladeeduba ay gaarsiisan tahay wixii soomaaliya maanta ka dhacay aaway dadaaladeena wixii basiidaa nooga dhigtay inaad adigu xallin kartidaa noo sheegtay laakiin macnihii dalkii dhan kale u aaday James Swan adiga markaa warbixintaa soo gudbinaysay khatarta inay heerkan gaarsiisan tahay nooma aadan bidhaaminin ayaa lagu haystaa ma waxaa rabtaa intaas inaan wax kuugu daro xaqiiqadu waa intaas James Swan saasaa loogu dhegan yahay warbixintii ugu dambeysay waa ku tusaaya warbixinta warbixintii ugu dambeysayna markii warbixinta uu siiyey qaramada midoobe waa tan annaga waa soo dhignay sidaan ayay UN-ka u hadlayay my capacity as the president the outgoing president of the security council the members of the security council were briefed by president were briefed by special representative to the secretary general James Swan on the situation in Somalia the members of the security council waxaa warbixin ay ka dhageysteen ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay Soomaaliya James Swan ayay warbixin ka dhageysteen markay dhageysteen kadibna warkaan ay soo saareen ayay leedahay madaxweynaha golaha joogtada ee qaramada midoobay markay Soomaaliya ka hadlaayeen oo bilaa shuruudna shirka ha lagu noqdo ha la gala ay dhahayeen marka xilligaas warbixintuu dhiibay laba isbuuc iyo meelahaasi kalay kama badna laifan soo galay waan sheegnay warbixintii markaasi uu dhiibay James Swan iyo wixii maanta dhacay ayaa isdiidan warbixintii uu dhiibay ayaan dhaweyd UN-ka waxay dheheen way fududeyd khatarta inay meeshaan gaarsiisan tahay noomaadan sheegin waxba sida la xallin karo laakiin maantay waxaa loogu dhagan yahay hadda baarlamaankii maxaa ka dhacay okay waxaan idiin sheegay marka haddana xisaabta ku dar golaha ammaanka ee qaramada midoobay shanta joogtada ah ruushka faransiiska shiinaha ingiriiska iyo dalka shanaad shantaasi waxaan idiin sheegay in arrinkan maalmihii u dambeeyey ay ku kala jabeen ruushka iyo shiinaha in ay yidhaahdeen soomaaliya ha loo daayo adduunka dowlad walba doorashadeeda iyadaa qabsata siday rabaan ha u qabsadaanu musqul ha ka dhigtaanu macnihii ha laga joogsado iyagu marka ruushka iyo shiinaha waxay la safteenaan idiin sheegnay tiimka murugo iyo macluul warka aada u fahm maraykanka iyo ingiriiska iyo faransiiskana macnihii waxay dhaheen gacanta kala bixi mayne had walba annagaa macnihii qalinka la qabanayna labada dhinacba sidaasay isku hayeen baan kuu sheegay marka murugo iyo macluul tallaabadan maanta ay ku dhaqaaqeen waxay garab ka haystaan ruush iyo shiina horta taas inaad ogaataan aan rabaa waan ku celcelinayaa mar kale waxaan kuu sheegay saadiq joonka maanta baarlamaanka is-hor istaagga ku sameeyey awood isaga uu leeyahay ma ahayn waayo taliye qeyb waay bes taliye qeyb baarlamaan soomaaliyeed shiraaya ma hor istaagi karo laakiin waxaa ku lugta leh golihii ammaanka shanta ishaysa oo iskhilaafsan qaybtan ingiriiska faransiiska iyo macnihii maraykanka oo dhinaca ciidamada soomaaliyana mushaarka inta badan iyaga dhiiba iyaga ayuu gows ka haystay baan ku dhahay siyaasadda faham waxaan kuu sheegaayana macnihii isku day inaad macnihii fahamtid saadiq joon iskaba dhaafe taliyaha buliiska ama taliyaha xoogga ma hor istaagi karo baarlamaanka oo shiraayo ma kari karo laakiin taliye macnihii qayb inuu hor istaago lacagtiisana loo hormariyo tikidkiisana jabuuti uu diyaar ahaado waxaasoo dhan macnihi qoraallada maanta la qoraayo waxaa ka mid ahaa inuu jabuuti aadayba ma aadin ee qorshihii xalay baa sidaa ahaa
مركو قرشاه فوليو إنو جبوتي ساكا معنيه كدقو ساسي أهيد لكن وقتي أمسامحين مركا سيدا أوغي سادق جون مركا ماشي وقوزك كايس تدوات درينتي ما هبل إنا كودها رتا مركا هبل إنا كودها مرتا وحي كودهن دلعادنا لغا مقادي كرو فيريا درجة لغا مقادي كرينين هاوش كوسعو بارلما كاسن معني حكي وحاسي يسبعين وحي مركي ماركي سننكي وكودا قاقينا ولمن وحي يقول درين دنبيو واوين بالله هيستا إلا يو إنك دنبيو واوين دنبيو دا أدنا ماركي سوا كافو دضيني نابالي إلا نساق ساقاشن يسديد دي ساقاشن يساقالكي مالهاسي ضدبو حسوقي وماركي سيوليب أرضي سكولي أيو حمر كل أيي صادق جون دلاوي واتي لغا حالي كدبنا ماركي سي إنجريس كاللوسو مسافوريي سي نفتي سلو بدبادي تكسيلو أها إساقي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي عبد الرحمن مساجد فينسبري باك اللندن كويا لا أيو كأدمي جري صادق جون التكسيلو أها تيم قيري نقضي المركة ني كان تيم خير ونقضي ني كان تيم شريف مركي شيخ شريف هو عبد الرحمن عبد الشكور حتى هو كم دها ضدك معني مركا هوينك القران كلا صار اي علاج كلا سمينايو قران كمركا لا صار ايو دو مركا ناغه وي غريران قران كو خوق بداي مركا اي غريران نينكا ماركايس معني بوديها قبل لدي جري وها ما دام او اها نين اد و خوق وين بوديها دمرك أيو قبن جري سي غريرك و خوغه معني او جريس ناغتا اسلام مركانا ناغه كوب كله اجيدا أيو حاسدما او ريخ جري واد اوغتي مركا جيمس وان ارنتيسي وا كاغا بخاي مركا صادق جون ايغا ديري صادق جون كينو وا لوغا بخاي هدا مركا مركا خيلك لغا قاداي الو السلام عليكم عدنو وعليكم السلام لبا دقيقه سو دو اوكي وا دغه فير waxaan rabaa inaan ku idiyo ku dhageysanahay waxa tarado Sadiq John wuxuu ka istaa tree green light James Wan iyo naagaha baashi ala baashan li haatsama siyaasi ha اوكي waxaa u socon weysay waxay rabeen waa fuli waayeen soo saasmaan ha baarlamaanka uu shii subu gaare ma ya team kan macni team kan Abdirahmaan Cabdishakuur team kan waxyar عربي وحيكايستان فرانسيسكا انجليزكا امريكانكا وا اوغا تيم كان معني مرغيه معلولنا تشاينا يروش بي سيتوسا معني تاغيرو اوغا هيستان حاجدو واسس وان لا سعدا وان لا سعدا وان ساناي وديرانايان كو وان ساناي وديرانايان كوسو اوكي با كو فان هدا وايه ماركا هدا نمنكان حلم هيان هدا وا ارت بارلمانكي مانتا وخي بروسكو كو دفتي نينكل داهي مرسل إن لا إن لا هذه دار دار شقفية أتصوصت مع ورنتها لكن وليب ما أنت يعني إنه باخصده أيام لا يسكت ضيع على الربي مرك على لكن مرسلة وحقوقه أتكيستي هذا الكي جدار دقي سنة يسي مرك يقدم فرماد جول هذا وحقوقه يري هذه ما أنت بارلمان أنا جو أبلميي وأجندة كدولة هي دار شدة ضلك هل كلا هذا هي فرماد جو هذه ويلير بارلمان كاسي أنا جو أبلميي وهر استاجو أي فوشتاسي أنا جانا جرب كعك بحيوري والله بروس كذا كله قدينايا that's why صادق جون حلك أنا لوجا قاضي أسكرتي سنة لوجا قبطي أوكي هذا صادق جون حلك والله قاضي ده كان لندقية صحابتي إنجليزكي كوا دبضة يصير بقجرينا هذا هو جيمس وان هيستاني يجا وحيلين جيمس وان وربعينتي أنا صوصي سي أيام تحلاسها خطرت هنا ماشان جارسي سنتا معني إنه مش هيجيني وحي ما أنت دعي يور بحيت أنا سيسي سما سيكون عضي عبد جيمس وان كويستان جيمس يسقونا معني إنه سيتدري يور ربي يسقو معني كي كان السينا يبقى بدنا والله هاي وسفي عن سفي عن إلا بدي أنا ماشة تالي شيء كده إذا ناقت وقمنا وكين يعني هذا وادي لا يسمع ها وكلايا مرك حدا إلهي إن شاء الله وحي أبداً تايقوش ما دنك يعني وانا جرتا مصر دنك معارك والله هو عكرا تاي أيضا تي الله تي الله أي تاقن تاي تي ربنا ماشي يجوكتو وي عكرا تاي ماشان وحايسكو هاي معني شنطة روش شينا أو دناعة أو الله سعودة تيم كمروغي معلول فرانسيسكا إنجريسكا يمريكنكا يوغو ستوس أنا قرب أمتا غيرا يعني
لكن سياسدوده waxa weeye adna waan kula jirnaa adna waan kula jirnaa waan waa ogaa laakiin haddana mid kale ugu maal dheer waxaan dhageysanayaa ee arabta jaamal arabo dhan inay Soomaali la jirto soo saasna ha inta badan say u badan yihiin way adiyan okay bas waan ma kunta ma ilaaha arabta way oo qadar bay sahayeen qadar ay arabtiina way heshiiyeen Soomaan way heshiiskooda soo gabeynayaan waa sax in sha Allah waa la qeyra laakiin hal mida waxaan rabaa hal mida inaan shacabka dhagooda ku dhibciyo ninka la dhahay xasan dacas kama tagaa waa qana aniga ma dhigi kara xasan sheekh maqsan waxa waa hanti qarno boobay dadkii wadankii uu boobay runta markii laga hadlo way waa fahamsama maanta afu inta meel la soo istaago leeyahay ii sheeg uu leeyahay wiilkaygiyo adigana ku dayso saadiq jaan waa xiran yahay waxa way gadow galay asaga isgeliyay ma aha maxaa dhigi jiray in loo yeero odowaa waa nin raga ma soo galay sheekadan ma i fahanta walaalkay waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo qadow isticmaalaya waxa weeye adeero maando waa ku duceynaa odowaa saas u leeyahay waa dadkii shalay uu dhahayay waa dadkii uu shalay dhahayay aniga waxaan dhiri $100 idin siinaa haddii aad rabin iska tag qorigana ii dhig waa nimankii shalay uu dhahayay waa nimankii uu ku aynaya qabiil uu u saaro yiri farmaajo abuurtay farmaajo iskale soomaahan kuwaas haddii farmaajooda loo qaatay waxa waa odagan waxma mahayo lacagtii isagaa arursada hantida qaranka waa boobay wuxuu u sheegayay male shacabka soomaaliyeed qabiilna wax ma taraayo waa maadsantahay aad bay umaadsantahay walaashaasi marka kolley walaalayaal macnihii sida un ka isugu dhagan yahay iswaan iyo shanta macnihii golaha ammaanka waan idiin sheegnay saadiq joon qorshihiisii jabuuti inuu aaday ahayd videogana mid mar hore la duubay buu ahaa qorsho diyaarsan uu ahaa maadaama uu tiimkan ka ag dhowaa isaga macnihii baarlamaanka inuu shiraayo in extension la sameynayo waxaan oo dhan uu ogaa ilaa nin la aaminsan yahay uu ahaa tiimkaasi ka tirsan laakiin si hoose raggan uu hoos kala shaqaynayay qayre siiba videogan marka dad baa waxay u malaynayaan saadiq joon maanta inuu ma arkaysay soo duubay bay u malayaan maanta meel uu intuu istaago oo macnihi ku duuba maba jirinba wax diyaarsan bay ahaayeen waayo imbrotorio ceelgaabta iyo dhulkaasi macnihi meel xildhibaana laga celinayo oo macnihi uu ku jiro aag intuu istaago macnihi xafiis noocaasa kuma yaallo haddii meeshaas life uu kasoo geli lahaana wadaa la arki lahaa ama qaabka laakiin xafiis buu ku duubay meel deggan macnihi talis boliis ama xafiis oo macnihi boorka dhegsan ayuu kusoo duubay waxaan marka hore loo diyaariyey lacagta jabuuti laga soo qaaday wallaahi caddaana noo sheega annaga lacagta xataa war caddaanku way dhib badan yihiin wax badan ay ogyihiin iyadoo ingiriis xataa waa idiin soo diri karaa facebookaan soo dhigi karaa macnihi caddaan aan noo soo gudbiyey lacagta uu hormarsaday guri buu jabuuti ku leeyahay kenyana inuu ku leeyahay waa la ii sheegay laakiin anuma hubo laakiin jabuuti guri ku leeyahay qorshahan markuu fuliyo in jabuuti saaka uu u dhoofo nimanka marka soo qoraaya maantay saadiq jabuuti u baxsaday kuwa dhahaya qorshihii waxay ogaayeen xalay ama macnihii habeen hore haddii qorshahan uu fuliyo inuu jabuuti macnihii u cararaayo tii bay ogaayeen laakiin kama fiirsan dadka meediyaha macnihii soo galaaya kuwa kaleoo waxaa jira iyaguna laandheeraannahay annagoo reer hebel ah saadiq joon oo saasa macnihii magac raadinaya mar walba laakiin ilaahay aan ka baqayno beenta sheegay saadiq markii meesha loogu yimaaday oo koofi casta ay u timaaday habar gidirtii uu watay siiba saleebaan baa u badnaa markii la qabqabtay isaga wuu cararay guriga xasan daayra weysuu galay xasan daayra weys gurigiisii wuxuu ku yaalaa macnihii ha noolaata agteeda meeshii madaxweyne mukhtaar roobow markii habar khadiijo laga soo saaray macnihii la dejiyey oo afarta jid ee furan sayidka agtii bartaas gurigiisuu ku yaalay xasan daayra meesha uu degan yahay life ka soo galo meeshuu galay waa looga dabagalay waa la soo waday meesha saambaagyada madaxtooyada u dhow ee saadiq joon uu deganaa ilaahay haddana macnihii gurigiisu ku yaallo general buud u dhow bartaasaa lagu soo xiray xabsi guri waa isaga laakiin kuwa waxay dhahayaan ma arkayse 20 tekniko xagga la joogaa hadda hadda kadib hadduu baxsada ma ogi ani laakiin haddaan kaala hadlaya not tomorrow not the second the next macnihii secondka macnihii soo socda waxa dhici doona ilaahay baa og maamulka allah wata laakiin
waxaan ku sheegayaa situationka hadda lagu jiro. Naag baa Ingiriiska iga soo wacday saacad ka hor, markaasa waxay ugu dhahday macnihii adigu Mooryaan baa qabiilo ku tilmaamaysaa, macnihii maxaa qaldan babbaq, waxaasay dhahday adigu ma iscadaysid, munaafiq baa tahay. Ma arkaysay waxaa la jirtaa macnihii tiimka macnihii farmaajo iyo dowladda la jirtaa, saasay ugu dhahday. Waxaan ku dhahay jasaakallah khayr, maxaa yeelay qofka macnihii inaan la murmo maan hadduu maan gaaban yahay, saxaafaddaba hadduusan aqoonin iyo run waxay tahay. War aniga murugo iyo macluul ilaa 3 sanaan ka soo horjeedaa dowladdaasi. Sheekh Mukhtaar ay iga xireen 13 December ay baabiyeen, laakiin haddana suxuufi baan ahay, war kuwaan waxay qabaanna waan sheegaa, kuwaan waxay qabaanna waan sheegaa. Waxay ugu leedahay naagtaasi dhinac noqo, ama dhankaan noqo, ama dhankaan noqo. Wa maxay igu qasbaayay inaan dhinac noqdo? Laba baadil haddii ay taagan yihiin, labada baadil miyaan raacaya mid? Haddii dadkoo dhan naar ay galayaan, anigu ma raacaya? Waa maya aniga macnihii waa inaan maskaxdaydii xaqaygii iyo dantaydii waa inaan ku socdaa. Aniga maxaa idana, aniga ma ilaanan ahay, aniga dantaydii waa inaan fiirsadaa, dantaydii kale ee aakhiro waa inaan fiirsadaa, oo wixii jira waa inaan sheegaa. Macnaheedu dhinac noqo hadday tahay, haddii dhinacaan uu been sheegana naarta la galo waayo, hadduu run sheegana la soco. Macnaheedu dhinac noqo waa saa sooma. Laakiin annaga macnihii labada dhinac wixii ka jira, anoo mucaarad kuwa labadaba, haddana wixii jira inaan sheegaan ilaahay ugu addoonsaday sooma. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Taleefanku dhow. Horta adina idaacaddaada wallahi oo bilaa watallahi waxay ka horeysaa CNN-ta. Ani hadda taa waxaan ogaaday CNN-ta idaacadda waayahay idaacaddaada waxaan ogaanay hadda taa CNN-ta iyo mataqaana Sky News ay ka horeysaa, wallahi bilaahi waa kuu dhaartay. Waxa ay sheegay sidoo dhan waa run. Hadda xataa waxaan maqlay idaacadda, hadda waxaa ka maqlay James Iswaal in lagu dhegan yahay, war hadda ay sheegays xaqiiqo way. Waxaan kaloo maqlay ninki layidhaahdo Saadiq John video xalay uu duubay Universal video TV, Universal TV aa lacag la siiyey $500 iyadaa soo baahaysay marka lifeka lasoo saarayo. Hadda marka warka aan sheegayo muuqaalka uu diyaarsanaa lacagtiisa uu hormarsaday mishinka markuu yimid Jabuuti inuu aado qorshay ahayd, waxaasoo dhan ma been baa ilaahata waxaa lagu soo qoray taliyaha hebelsa wixii wax diyaarsanayba ahaayeenba. Marka muuqaalka siriya muuqaalkaasi marka la soo daynayay kow nin Soomaali ah life igaga horreeyeyna ma jirin saakay, wallaahi ah qof nagaga horreeyay ma jirin. Markaan dhahaynay baarlamaankii waxaa lagu celiyey ceelgaabta iyo maarkaysa Victoria, markaan dhahaynay muuqaalka markaasa la soo daayay, markaan saa usoo galnay say ku dhici kartaa aadana aniga marakaaga ah wallaahi oo bilaa otola aniga markaan soo kacay shaqaa ku jiray aniga adduunyada anigu kala ogeyn adiga ku dhegaystay kabacdi meelo kalaan galgalay. Hadda warka hadda aad sheegaysa James Iswaan dacwadiisa waa new cid ogumada cid kaala samar adiga ka ahan kow. Waxaan kuu sheegaya warkaada inuu xaqiiqo yahay meelo kale, hadda aniga aan galgalay waxaan ka ogaaday in qaramada midoobay ay ku dhegan tahay James Iswaan kow. Waxaan kaloo ogaaday in waxaa kaloo ogaaday ninki la yihahda Saadiq John warka uu duubay xalay, laana waa nin keliya oo ah mataqaana taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waay, xataa ma aha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ma aha, waa only gobolka Banaadir waay, waa 13 degmo oo gobolka Banaadir. Okay, tabar uu leeyahay ma laha, ciidankiisana kama amar qaadan. Waxaan maqlay in dad mataqaanaye Maleeshiya ah oo lacag la siiyey loo xiray ciidanka booliska dharkiisa oo la istaajiyey, laana baarlamaanka inuu lahaa kulan Isniinta wuu ogaa, maadaama uu mataqaanaye Isniinta shalay axad ahayd. Wixii markii la sii diyaariyey meelihii ciidanka istaagayeen waxaa la istaajiyey dad Maleeshiya ah, ciidanka dharka ay qaban keliya booliska, laakiin ayaga boolis ma ah, lacaga la siiyey askari ma ahay meesha la istaajiyey. 20 wuxuu keenay fila Hargeysa umbratorio ceelgaab, dadka meesha la taajiyey askar ma ahayn, Maleeshiyaad oo loo geliyey dharka tuuta u ahaa. Barobbi saasaa noqo. Marka warka waxaan la yaabanaya warka adiga aan sheegtay waa xaqiiqo waay brada, macalin waa yaabanaya waxayba kugu soo deganiyo, waa kaa yaabanaya aniga, adaa kaa yaabanaya wallahi miskiin aan iskaay, laakiin macnihii xaqiiqada keliya soo gudbinaa.
marada aniga waxaan daraba daaswaan ku soo wacay warkaas inaa akido sababtoo ah wararka aan helaya waa tahay in jaad saadiq doon maadaama uu far kaligeed uu yahay ee dawladdin ay ka xog badan tahay ee gruubka uu ku jiray oo xasan sheekh asaga maadaama uu la shaqeysan jiray ee xasan xeerre uu la shaqeysan jiray sanbalose ee tabar uu san lahayn waxa la inta kaliya samee oo barashka marka video uu duubay jabuuti uu wax ka leeyahay waliba sababta uu ku ogaaday dadba is weydiinay sababta uu ku ogaaday baarlamaanka maanta inuu shiraayo maxay tahay jawaabtu waxa weeye uu ku ogaaday sababtay tahay ninkan nin lagu kalsoon yahay uu ahaa lagama shakisnayn booliiskana amniga inay sugaan maalin hebel inay wax jiraan taliyaasha information la siiya marka hore intaysan sheekadu dhicin soo maan marka waxaan isagu u ogaan laakiin dadkan uu la shaqeysanayay filinkana waa la sii diyaariyey exactly sida caasay kale sababtoo ninkan taliyaha ciidanka booliiska gobolka beledweyne waa abraal nacam waxa weye xubnaha ugu horeeya ee warbixinta la siinayo waa sababtoo ah markii oo taliyaha ciidanka booliiska xijaar maal lahaa dadku warbixinta siinayo iyo macnihi ammaanka la sugayo dadka macnihi qaybta wax ka qaadanayo ugu horeeya marka nin marka war haye waaye tabar kalena aan lahayn intii uu hayay keliya marka wuxuu sameeyey ciidamo uu diyaariyey oo maleeshiya ah oo booliska dharkooda keliya ciidan ay ku yihiin uu meele istaajiyey kabacdina waxaa la yidhi kuwaas markii xaaladda ay xumaatay oo diyowal uu universal laga baahiyey markii universal laga baahiyey meela socotaa aad iyo aad dib ugu noqo markaan live-ka saan usoo galay oo aan dhahay baarlamaanka waa lahakiyey horaa laga soo baahiyey videoga isagoo diyaarsan barobiyo markii warkaan adiga aad suuqa aad soo gashay adiga aad soo gashay iyo videoga waxba iskuma dhexeenin kow su-aal haddaan weydiiyo macnihii baarlamaanka in waddada lagu celiyo qof live soo galay aniga hortayda ma haysaa saacadda markaa fiiriso maya wallaahi ma jiro wallahi anaa ku dhahay sababtoo ah anaaba yaabanba ana markaan yaabanaya aan ku leeyahay aniga adigaan kaa yaabanaya waxaway si enanta ka horeysa sky news markaan ku leeyahay that's why marka waxaa kaloo kuu sheegayaa ninkaa marka videoga markii la soo baahiyey universal marka saa uu ogtahay universal hadda aniga xafrid hadaan qabo universal waa casuumi karaa musaaciih waxay qaadataa 500 oo eero ay qaadataa anaaba yarka saaxiibba aan nahay universal halkan wakiilka ogaa finland saaxiibbaanna wuxuu degan yahay helsinki haddaan xaflad leeyahay waa u wacanaya waxaan leeyahay iimo musaacihi waa $300 ani iga qaadaya laakiin dadka caadiga waxaa laga qaadaa 500 ma fahamti 500 la siiyey musaaca la yidhi markii barnaamijka diyaari way diyaariyey ayaga marka waa business moogta ayaga ganacsato waa moogta waxba kama gelin timka loogu talagalay lifekan waxaa la yidhi waqtigaas noo baahi okay waqtigaas markii la baahinayey saadiq doon waxaa lagu leeyahay maba jooginba lifea adiga cid kaa horeysa adiga maleh dowladda markaasi baraarugtayba markaasi baraarugtay markuu laifka soo galay ee dowladda baraarugtay kabacdi koofi guduuda waxaa loo la keenay meeshii oo dadka maleeshiyada uu istaajiyey 20 qof waa la aruuriyey markaa la xireeyeen markaa la xiray oo redi ilan dowladka awood badan moogta laakiin aadana waxaan kuu sheegayaa barada cid kaa horeysa maanta ma jirto dadka hadda ku jira lifka dhegeysanaya warkaas ha maqlaan saaxiibadoodna ha u gudbiyaan idaacaddaada ha ku taxnaadaan barada aada u mahadsan tahay intaasoo kuu sheegaya jasaaka allah khayr walaalayaal war iyo dhammaantii uu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ma arkaysay macnihii rag ammaantii maalaariye macnihii rag ammaantii meershariye ismaalaa dhaama soomaalida saasay dhacdaa inaan is ammaanno maan laakiin ilbaa fool ku taalla yacnii annaga haddii aan kasoo horjeedno dhinac ama labada dhinacba haddana wixii jira inaan sheegno labada dhanba macnihi waa runta ilaahay baa nagu addoonsaday taasi waa qodob marka haddii aad rabtid dhinac inaad noqdo marka haddii hal dhinac aad noqotid mar walba dhinacaasi hadduu qalad sameeyana dee waa ku naartegaysaa waa raacaysaa ileen hadduu sax sameeyana jannadaad kula jirtaa ma fiicna marka haddii xataa tiimkaaga waxaa la rabaa haddii dhan aad la jirtid inaad runta u sheegi kartid waa qalad aad dhihi kartid cadowgaaga inaad dhihi kartid wuxuu ku saxan yahay ama wixii jira waxaasi saasuu sameeyey wax fiican waaye inaad dhihi kartid cadaaladda saasay tilmaamaysaa annagana wariyaal baaba nahayba xirfaddan qofka wariyaha waxaa lasoo baraa runta inuu sheego accurancy wax la hubo macnihi inuu labada dhanba hadduu rabo dhinaca taageera xataa inuu maarkaysa macnihi marka waa gabagabaynaya makri baa la joogaa james swan iyo unka way isku dhegan yihiin sidoo kale saadiq john guriga xasan daahir buu ku dhuuntay gurigiisa xabsi guriga ku yahay saddex maxamed mursal saaka markii baarlamaanka la hor istaagay
markay ugu dambeysay Sadiq John uu caytamay jaamac uu yiri eelay xun baa taa iga tag ee ma arkaysay gudoomiye ku xigeenka booliska gobolka Banaadir uu ka diiday war kulli xijaar uu ku yiri fuck off daarood xun baa tahay waddadan anaa goostay markay ugu dambeysay marka Mursal wuxuu ku dhuftay Faadiyaasiin wareeray farmaajo ku dhuftay wuxuu yiri haddii Sadiq John oo hal wiil ah kulan baarlamaanka Soomaaliya anigu aan ballamiyey sharci dejinta Soomaaliya haddii maanta ay fuli weydo waxaad ogaanaysaa adigana inaad daaqadda ka baxday awooddaydii aan ma arkaysa isticmaalay markaas waatan faarax qaroole la dalacsiiyey waatan ma arkaysa macnihii la qabqabtay maleeshiyaadkii waatan balcan bacuuri laga dhigay halkaasaan kusoo gabagabaynayaa bal madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar kale god qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu guuliyaha gelin maandhow gacaliyaha gelin waa wiil yaraa taa mustaqbalaad leedahay 30 sano 40 sano 50 sano hor la cimrigaaga ka dhibna haddii ilaahay ku siiyo ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro nimanaa ku jiree qol dhiiqada ha la gelin nimaa ka baxay saaki ka bax adigana ha gelin darajo ma aha maxamed cabdullaahi farmaajo iska male darajada maxaan ku yiraahday kii kale waxa uu ahay xijaar iska male darajada darajada qaanuuna iska leh sharciya leh ay ku timaadaa ay ku jirtaa ay ku ixtiraaman tahay qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada dalkan hore uu darajo kuu siiyey maanta meesha ay joogta meesheedi maaha ha ku dhumin wadadaas jeneraal odowa waa la leeyahay militariga lasoo dhaqaajinaa intaa laga keenaa kanaa laga keenaa jeneraalow odowaayow wiilkeygiyow maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha Sadiq John wadada uu fura kuu fura wada kale oo kuu furan ma jirto mid kastoo kalood qaado haddaad aamusad gurigaa gadaal u gashaxataa eedaysanaa tahay maanta wadada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye karaamo iyo sharaf kaasi kugu jirta taliya Sadiq ayaa idinkugu filan tusaale waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego nin waqtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho dembiilaad tahay waana lagaa daba imaanayaaye maantaad fursad haysataaye maanta fursadaas ka faa'iidayso farmaajo ani agtayda saaxiibadii raalli iga hadaan waa hoggaamiye kooxeed sababtoo ah muddoxileedkiisi waa dhammaaday filla soomaaliyana asoo hoggaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa filla soomaaliyana waa la ogyahay hoggaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayuu isaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badan dhex fadhi jireen laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin ayagoo xataa sheeganaya oo ogtiin taariikhda marka annaga hoggaamiye kooxeed aan u naqaanaa Sadiq John saaka hadalkiis waa dhageysteen wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo 40 sanaba mara lays dooro jiray ha lays doorto war xun ma sheegin ninkaas qof ma cayn qof ma ahaf lagaadeen qof aan dilaa ma dhihin qof kuma duulin wuxuu dhahay war dalkan dastuuruu leeyahay dastuurka ha lagu dhaqmo 40 sanaba lays dooro jiray ha lays doorto waqtiga waa dhammaaday baarlamaankan meesha fadhiya waqtiga waa ka dhammaaday ma kordhin karo wada hadalkii iyo teendadii ha loo noqdo meeshaas masraxaddu jirtaay taasaan garab joognaa waxa dastuurka khilaafsan u nanu maribka dukaan laaga wadana 2 daqiiqo siinaa halo 2 daqiiqo aan ku siinaa salaada la ii jooga haye ku socdo salaam alaykum adiga iyo salaamaya dadka ku daawanayaba wuxuu yiri xasan sheekh maxamed wiilkaygiio ka joog dhiiqada wiilkaagu inuu meesha ka baxo wiilkaagu inuu meesha ka baxo annaga ay fursad noo tahay laana laf dhuun gashay buu noo nagu noqday meeshaba wuxuu wada siiyaa uun daarood iyo hawiye marka hadda jeneraalnimada ha iskaga tago wiilkaagu anoo banaaya wadada marka annaga la wareegayna ayar meel leba meesha qaadanaysa marka wiilkaygiyo dhiiqada midaa iskaga tegay wuxuu ka dhigaya inuu isagu iskaga tegay kaxilka laga tuuray wuxuu ka dhigayaa inuu ka tegay ma faada ma laakiin hadda Sadiq John wadadu maray mar markuu leeyahay Sadiq John hadda wuu xiran yahay adna macnaha lagu xiramaya ma wuxuu ka dhigayaa madaxu ciidda ka cisharay calashada Sadiq John meesha uu ka tagayo intuu dhiigu kacay buu yiri camal muxuu ahaa farmaajo yacni lama shaqaynayo wiilkaygiyo maxaa laga baran karaa wiilkaygiyo odawaa
السلام عليكم على هذا. أيوة عليكم السلام. أيه هروق اللي بدك يقول.
ما شاء الله ما شاء الله. مين أرتب برنامج وعلى سؤال عادي يا سيا وجد ما فهم عندنا يا الله بعد نمكي نمكي صادق جون أرتب حبسي وكجرا مفهمت. صادق جون حبسي وكجرا ميا. صادق جون هيك قفل هاي ودين صادق جون حبسي عار وكجرا. أوكي أضرب معني إنين هبر قدير أو سلابنا هي. أدي قفل هاي ودين أنا تفهم ورما إنك صادق جون حبسي وكجرا لحدن كنن أو صوتينا يا ماشي ترك أسكرت لك يعني. أسير ما أنت فرحان قوله راح سارة بقال وهايا. أديا لحن قفاض وكان صديبيا. أش لحن قفاض وكان. ها لحن قفاض وكان صدام مارينا هاد. درك اللوج اللي جينا عود بقال وهايا. لحن كقفاض حقوقه كان صديب. قبل لما كان صديب بس مقدشو. مارينا أول بحنتك موسى كون تد أهات خانوا على شلوب على شخص يا هين. درك أفكر لي أنا حتى بقولي حتى أسكر نقايا هاي. تبقى خارجود. مركة توتيا لوجلي. توتيا لوجلي هسلا أجي هذا مك أيرم والله هيا. أنتي هذا دو قالوا هيا أنت هذا مكان دو قالوا هيا ركية ما شاء الله كيان دو قالوا هيا. فهمت. مركة معني وحي سمين كران ملا أنا اللي ذا. وحي سمين كران ملا. أنا حسن حمود على هذا. مدحوين حسن شيخ محمود هذا الكيساد ورك تقول كييو. معني أدوية وكسب حساد دقجان كدا يسولي يعني. سيد وركان وحا و وحا نقر محادد ودد و نقر نو هيل عفنا ارغ هاد نغاس امغلا نو هيل ولا لا نو هيل ويلكي اي هيل اي لما شو مشى قد قرن الله هيلنا دولير ان شاء الله اد و ما سي ولا الكاسي مغالده مقدشه كسغن وانو ما ادنقينا ولا البدور جري سوعي هلو بل دقيقتك سو كو ولا الكاي سو دو walaal waad dhawahay ma sha Allah soo dhawow dad baan ku salaamay walaalkay ha live at ku jirtaa daqiiqad wax ku dar waxa ku dari live aku dar aad baan soo dhaweena farmaajo labada sano ku dartay macni baarlamaanka wuxuu qaatay go'aanka oo saxayay alaada aad iyo aad oo taagan aad iyo aad farmaajo xalay goor guuleyso aad buu ma say walaalkaas isaga ah macni nasoo waxay مخرب ونعكسن وقدمبينتي ور ماشان وحو قرية معني عبد عسيس سلفتا قرين إيو ماركيس قو أحمد عبد كاري قرقر إيو ماركيس قودلاوي إيو قدوميها أهنا الدوقة مقالات مقدشو أياه وحي سودو ويين باليري قوان كي بارلمان كفدرالك صوماليات ماركي سمانتا اي قاعدين واي هلو هلو عليكم عليكم السلام واكا قبا حايا دقيقات محابي لاي فرونتي مانتا داران سومالي وحا اي سميان وشاري درهدا دل كان ديبات ايو بربر ايو قرنجات قدران تيسا غاسمي كودي الولا اونا يا برامش غاس مقالت كسعو رايقا قديبو مركا وحا ادتا سوماليا اني وحا dantii ku jirto ayaga ka fadhiistaan lagu heshiyo halka ugu soo kaayeen wuxuu jiraa tendada afsiyooni baarlamaanka shirkad waa dhamaaday kuma duqtiga waa dhamaaday dhamaantood waxa ka shaqeynayaan sharci darro adiyan waxa kala ku dari lahayd marka waxaan leeyahay deewaa u dhirteen akhyaaray waa dambteen dalkan waxaan la labaatankiisana ugu dambeeyay walaalo iyo say kula tahay lagu waday shalay meel laga keenayaa lagu celin Somali dhaxayay hal diga baasho maanta qof walba oo Soomaali waa masuul farmaajo masuuliyadii soo wadamaaday waqtigii soo wadamaaday cid ixtiraamay Soomaanta ma jirto ma sha Allah adigu ma ilaan ma taa mise maxaa leen boo miyadeetay Soomaaliya aniga Soomaali weynaan ahay reer hebel maay magarad Soomaali weyn ma reer hebel kuma dhin Soomaali weyn laba qowmiyadood waaye maay iyo maxaa waaye dastuurka ay ku qoran tahay adiga maay ma taa mise maxaa hay aniga maxaa tiriyaa ما شاء الله جزاك الله خير قومية محاوة ولا الكسوح وها ولا الكسوح جيدة قومية محاوة وعينو والرماي أدو ما تسيهي جزاك الله خير صدقي ما لي ماركي سمعنه هذه ستوريا قيبتها بقاعدة ولا الكا فكر كسو ديبي أركي محمد هو هذا بفا لفت إذا أذيك بريا هوي فرحانو ديقا لغا لغو قليوا مسقل قد قلن أو وساق كجرتا لغا لغو قليوا قلن ما عندو قعليا قلن وويل يراتا مستقبلا لذا صدن سنة فرت سنة كنتن سنة هرلا عمرك أكدم نادي إلهي كسيو هجين ديقدا نمانا كجرو نمانا كجرة قل ديقدا هالجين نما كبح ساكي كبح هذا جن هجين
درجة معها محمد عبد الله فرماج إسكامله درجة ده محام كورا كيك الحوا هاي حجار إسكامله درجة ده درجة ده قانون إسكله شرعي عليه أي كت ما ذا أي كجرتها أي كل احترامتها قف أفكيس إربتان كيس معها درجة ده دل كان هرو درجة كوسي ما أنت ماشي جوبت ماشي دماغ هكله من وضداس جنرال أدواء ولا ليه ملتري على صوت نقاجنا أنت اللي كينا كنا اللي كينا جنرالو أدوايو ويل كيجيو ما أنت ما أنت عدو حاس أقبل الهيد معها صادق جون وضده أوفرا كوفرا وذكر أو كوفرا مجرته متكسر كرات قادو هذا عام صدقوا يا جدار وقشعتها هذه سنتها ما أنت وضده كوفرا إن عديس أو تشكت ترى دستور الجمهورية ده له جنس ما واي كرامة إشرف كاسا كاسي كوجرته خلي صادق أيا إذن كوف ولن تصالة وحن ربا خلينا نسوم عليه ده نشوف نين وقت يجي سكرنا معه أمر كيس هديات راعه oo aad khalad ku gasho dambiila tahay waana laga daba imaanayaa maanta fursad haysataa maanta fursadaas ka faa'iideys farmaaj aan agteeyda saaxiibada raal ee gaadaan waa ku ahgoon mid kooxeed sababtoo ah muddoxleedkiisi waa dhamaaday filla Soomaaliyeena asoo hoggaamiyay kooxdu dhex fadhiya filla Soomaaliyeena waa og yahay hoggaamiyay kooxdu waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayuu asaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badan dhex fadhi jireen laakiin madaxweynan baysan aha jirin ayba hata sheeganaayo oo ogtiin taariikhda markaa anaga hoggaamiyey kooxdan u naqaana Saadiq John saaka dalkiis waa dadisteen wuxuu dhahay dastuurka halu dhaqmo afarti sano ma mar la is door jiray hal is door war xun ma sheegin ninkaas qof ma ayn qof ma af lagaadeen qof aan dila ma dhayn qof kuma duulin wuxuu dhahay war dalkan dastuur uu leeyahay dastuurka halu dhaqmo afarti sano la is door jiray hal is door waqtiga waa dhamaaday baarlamaankan meesha fadhi waqtiga waa ka dhamaaday ma kordhin karo wada hadalkii iyo taandada ha loo noqdo meeshaas ama sarxadu jirtaay taasan garab joogna waxa dastuurka khilaafsan unna waadiidana war waa la yaqaana waxaan horaa loo soo arkay maxamed oo hadda bafala fadhida adiga anaga soo joogna waa la yaqaan meeshii waxa wadadaas mudda la soo gal meeshii ku dhamaato waa la yaqaan bari kambaalay ku dhamaan waa ku cilina marka lamaan dhawidna waa dhaa maanta meel fiican ay joogtaa dalkii Soomaaliya caasimadda jamhuuriyadda ay joogtaa villa Soomaaliye meeshii maqam kale ahayd waa ka timiday xara ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaar ayay ka bixin biri ee boorsooyinka anagu si xirxiranayno oo si socono jaakadaha si dhuqsanayn yaana la arkino oo si socono waniya dalka iyo dadka intaas kaama mudna uga tur wayay kaasi waxa waa ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii wiilkaygiyo ereedis kamid aha isagoo laadlay general Odawa halkaas aan ku soo gabagabeynayna Ramadaanul Kariim Ilaahay hana aqbilo dhamaanteena nabad aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo bariis caana leh mo dardaarankeena waxa way amalkana Ilaahay dirtiisi u qabo sababtoo ah midkaadu amal falaysa daraadii eebe uu arkaya sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtoo ah kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal siyaasadda waa la socotaan hadda saan filayo muuqaalkan muuqaal xiga kor hadiina la kala qaato nafta la isu dhiibay ileen la isma siine dardaarankeena waxa weeye idam alle jannatul firdaws ramadaanul kariim walaalayaal ramadaanul kariim